usoo dhawaada warka galabnimo calaansida midiga fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe saarkan beelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxda koonfur galbeed oo qeyre u diiday inuu yimaado magaalada baydhab isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya sababta shaqsiga qeyre u diiday inuu yimaado koonfur galbeed maadaama halkaasi uu doonayo inuu ololihiisa doorashada uu ka bilaabo koonfur galbeed ayaa 62 xildhibaan kasoo baxayaan isla markaasina waxa uu doonayaa intaasi inuu bal la soo heshiiyo qeyre xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay calaansida media ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada baydhab ee xarunta gobolka bay sababta uu qeyre safarkaasi ugu baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda koonfur galbeed soomaaliya imaanshihiisa baydhabo oo toddobaadyo ka hor ku beegnayd xogta aan helayna ayaa sheegaysa in madaxweyne lafta gareen iyo danjire cali saciid faqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed ay isku fahmi waayeen in xasan cali qeyre tago baydhabo waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi maadaama madaxweyne farmaajo halkaasi u joogo si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed u diiday safarka qeyre hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay la xiriirto dalabka filla soomaaliya oo cabsi ka qabta in qeyre ay is arkaan odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi xasan cali qeyre oo ah musharax madaxweyne iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintaasi waxayna ka gaabsadeen in ay xaqiijiyaan ama beeniyaan kadib markii xiriiryo kala duwan lala sameeyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta la shaqeeya ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya cali saciid faqi ayaa la sheegayaa inuu yahay saaxiib dhow oo si weyn ugu xiran madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina farmaajo uu halkaasi geysaday halka cabdicasiis lafta gareen oo u dhow yahay xasan cali qeyre oo uu ka tirsanaa xukuumaddiisii hore welina uu ixtiraam xooggan u haayo laakiin madaxweyne farmaajo uu halkaasi amarkiisa uu ku joogo wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in qeyre laga yaaba inuu odayaasha koonfur galbeed kala hadlo kiiska mukhtaar roob uu kana raaligeliyo wixii kaga aadanaa dhankiisa taasi oo sida la sheegay aysan doonaynin filla soomaaliya si arrintaas aynay dib ugu soo noolaan si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa gebi ahaanba u diidan qeyre inuu halkaasi uu tago oo kusoo bandhiga musharaxnimadiisa isla markaasina odayaasha uu kasoo raalligeliyo xarigii loo geystay mukhtaar roobow dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo amar culus dul dhigay ganacsatada magaalada muqdisho isla markaasina ku amaray inay qalab qaaliya iibsadaan maamulka gobolka banaadir ayaa soo saaray xeerka hortagaya dabka kadib markii dhowr jeer magaalada muqdisho uu ka kacay dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed afhayeenka gobolka banaadir saalax cumar xasan saalax dheer oo warbaahinta u akhriyey xeerka uu soo saaray guddoomiyaha gobolka banaadir ee ka hortagga dabka ayaa lagu amray ganacsatada inay xeerkan dhaqan geliyaan amarada kasoo baxay maamulka gobolka banaadir ayaa ka kooban 7 qodob kuwaasi oo intooda badan ku socda ganacsatada ku nool gobolka banaadir waxaana ay kala yihiin qodobadaasi kow in dhammaan goobaha ganacsiga iyo dhismooyinka waaweyn la faray inay qaataan qalabka looga hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiska noocyadiisa kala duwan qalabka digniinta dabka sheega iyo shahaadada dabka labo in gobolka banaadir ay u xulatay keenista qalabka dabka looga hortago waxayna dabka shirkadda sunfayer kadib markii maamulka gobolka banaadir uu ku qancay tayada qalabka shirkadaasi ee keentay isla markaasina waxay faraysaa in shirkadaas laga iibsado saddex goobaha loogu talagalay ama loo asteeyey inay isticmaalaan qalabkani ayaa maamulka gobolka banaadir ku sheegay dhammaan shirkadaha waaweyn kaalmaha shidaalka maqaayadaha waaweyn bangiyada moolasha subarmaarkeedyada garaashada baqaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan dukaamada qalabka elektaroonika ahi goobaha waxbarashada hoteelada isbitaalada xafiisyada iyo xarumaha dowladda afar waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsiga inay qaataan shahaadada dabka si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhasha muqdisho sidoo kalena laga maarmaan ay tahay inay haystaan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo shan in laga bilaabo maanta la mamnuucay ganacsiyada isku dhex milan ee la isku dhex gado waxyeelana isaga imaan karta sida shidaalka iyo wixii la mid ahi lix dhammaan qodobada lasoo sheegay hirgelintooda ayaa maamulka gobolka banaadir waxa uu u xil saaray waaxda gurmadka degdeg ah ee dowladda hoose ee xamar toddoba in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka gobolka banaadir cid kasta oo ku xadgudubto xeerka iyo dhaqangelinta amarkan kasoo baxay maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho goobo ganacsi ku yaalla iyo guryo qaarkood uu dab ka kacay kaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba si kastaba ha ahaatee dadka qaar ayaa aad u soo dhoweeya maadaama bakaaraha uu noqday meel ay dadka soomaaliyeed ku khasaareen isla markaasina
fiilo keliya oo dab ahay markii ay soo dhacdo meel shidaal ay ku soo dhacdo halkaas dib uu qabsaday isla markaasina 2 kilometir dadka ka ganacsada gabi ahaantoodba halkaas hantidooda halkaas ku waayaan tan iyo intii farmaajo uu joogay waxa bakaaraha gubatay dhowr mar isla markaasina boqolaal kun oo dollar ayaa halkaas kaga qasaartay umad Soomaaliyeed xuk xasaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay dastuurka Soomaaliya oo dhacaya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal xasaasi u diray farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalka uu noqdo dastuur la'aan maadaama dastuurka kumeelgaarka ahi ee iminka shaqeeya oo la dhacayo muddo xileedka baarlamaanka tobanaad ee ku beegan 27 December isla markaasina gabi ahaanba dalka uu faaruq noqonaya qoraalka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socda madaxweyne farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayuu ku sheegay khatarta ay arrintani yeelan karto Xasan Sheekh ayaa ku taliyay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u dhigista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay ugu gudbinayaan waajibaadkaasi baarlamaanka 11aad ee 2022-ka iyo afti dadweyne oo loo qabto dastuurka iyada oo aan waxba loo dhimeynin qodobka 36 gaar ahaan farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah si looga badbaadiyo dalka xaalad dastuur la'aan ah ee ku soo wajahan maalmaha soo socda ka hor dhammaadka bisha September 2020-ka si waafaqsan qodobka 17aad dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kale oo bartiisa Twitter-ka ah soo dhigay ayuu ku yiri waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaya in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka ahi ay la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 17aad maadaama duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meel mariyo waxaan madaxda ugu baaqayaa in si degdeg ah loo qabto tallaabooyin lagu xeerinayo oo looga hortagayo in dalka dastuur la'aan u noqdo haddii dalka dastuur la'aan noqdo waxay horseedi kartaa xaalad halis ahi iyada oo ay istaagi doonto dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya kula jirto caalamka sidoo kalena uusan jiri doonin sharci kala haga dalka isla markaasina halis ay tahay madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa dalka ugu xanuun badan madaxweynaha iminka talada haya madaxweyne farmaajo taa uu una fahmi waayey laakiin iminka waxaa fahamsan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina dalka u naxayo in gabi ahaanba uu burburo dhinaca kale dalalka dariska la ah Soomaaliya oo looga digay in ay farageliyaan arrimaha doorashooyinka kulan baarlamaanka carabta ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo qabsoomideeda weli muran badan uu ka taagan yahay bayaan ka soo baxay kulanka jaamacadda carabta ayaa dalalka dariska la ah Soomaaliya looga digay in ay faragelin ku sameeyaan doorashada baarlamaanka jaamacadda carabta ayaana si gaar ah ugu digtay dalka doonaya carqaladaynta doorashada Soomaaliya isla markaasina ay ka wantoobaan diidmada dhammaan faragelinta ay qaar ka mid ahay dalalka dariska la ah iyo qaar gobolka ahi isku dayaan inay carqaladeeyaan howlaha doorashada la isku afgartay qaab dastuuri ah ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay jaamacadda carabta baarlamaanka jaamacadda carabta bayaanka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku dadaalayaan taageerada amniga midnimada qarannimada iyo badqabka dhul ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya doorashada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in faragelin sameeyaan qaar ka mid ahi wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa carbeed waxaana doorashada qabsoomideeda weli ka taagan khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya dhinaca kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo kulan ugu socda magaalada Muqdisho guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ugu socday xarunta filaha Hargeysa kulankaasi oo ajendihiisu yahay qabyo qoraalka dib u eegista dastuurka kulanka oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qayb galay guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaana kulanka diiradda lagu saaray xeerka dib loogu dhigayo dastuurka baarlamaanka 17aad si loo horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina loo baahan yahay in dalka uu marnaba dastuur la'aan noqonin dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shir ka furmay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka 2022-kaasi oo ka socda xarunta xalane ee garoonka Aadan Cade shirkani oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galayay xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo xoogga dalka taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka wasaaradda amniga gudaha mas-uuliyiin ka socda qaramada midoobay iyo AMISOM afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada shirka iyo waxyaabaha looga hadli doono saddexda cisho ee uu shirka socdo.